kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan meel walba dunida daafaheeda aad iga daawanaysaan ku soo dhawaada maanta barnaamij aan ku qaadaa dhigiyo Gaza dhulka Falastiin iyadoo 24 saac ay u dambeysay ay yuhuuddu ku waday duqeymo aad u culus waxaa ku dhimatay in ka badan 24 qofood saacadihii ugu dambeeyay 9 ka mid ah caruur yihiin 103 waa dhaawac waxaana geysanaya ciidamada Israa'iil ku soo dhawaada barnaamij aan ku qaadaa dhigayo taariikh kooban ee Falastiin Quddus waxaa la aasaasay 5,000 oo sano ka hor dadkii degay waxaa ugu horreeyay carab la oran jiray kanaaciyiin waa qoomkii nebi muuse iyo reer bina israiil amray in ay la dagaalamaan yuhuuddana ku lahayd nebi muuse ord adiga iyo rabbiga dagaalama annaganu halkan ayaan sii fadhinaynaa fircooniyiinta ayaa xukumi jiray taariikhdu markay ahayd 1300 ciise hortii dowlad yuhuuddu yeelatay ayaa muddo xukumeysay waxaana magaalada u taliyay xilligaas nebi daa'uud iyo wiilkiisa nebi suleymaan calayhi salaam xilli lagu qiyaasayo 1000 sano ciise hortii dowladdii la oran jiray baabil ayaa iyaduna ka talinaysay taariikhdu markay ahayd 500 sano ciise hortii waxaa iyagana magaalada ka soo taliyay oo qabsaday beershiyiinta alfarisi oo ka soo jeeda dhulka hadda loo yaqaano iiraan 300 sano ciise hortii dowladdii griiga ayaa iyaduna muddo gacanta ku haysay quddus sannadkii 63 ciise hortii boqortooyadii romaaniyiinta ayaa gacanta ku dhigay sannadkii 63 ciise hortii waxayna gacanta ku haysay ilaa iyo 636 taariikhda miilaadiyada ciise dabadii markaas oo ay muslimiintu fureen magaalada quddus ciidan uu hogaaminayay abu cubayda caamir ibnu jaraax waxaana sidoo kale dadkii ku noolaa codsadeen magaalada inuu kala wareego amiirka muslimiinta waxaana yimi cumar ibnu khataab radiyallahu canhu oo magaalada la wareegay heshiisna la saxiixday dadkii loogu yimid si loo nabadgeliyo sannadkii 621-dii ku dhowaad wuxuu ahaa xilligii rasuulka nabadgelyo naxariis korkiisa ahaade la dheelmiyey ee maka ilaa quddus quddus ilaa kor loogu qaaday samada al-israar wal-micraaj islaamku wuxuu xukumayay sannadkii 636-dii ilaa iyo 1099-kii miilaadiyadii muddadaas waxaa magaalada loogu noolaa si deggan waxaana laga dhisay dhismayaal ay caan ku tahay sida qaybta laga dhisay masjid al-aqsa dhini ciise ee uu dhisay cabdimaalik bin marwaan sannadkii 691-dii miilaadiyadii waana dhismaha quddus caanka ku tahay ee muuqaalka dahabiga leh dowladaha yurub ee kiristaanka u badnaa ayaa ku soo duulay quddus dagaalkii macadkabka loo yaqaanay waxayna qabsadeen sannadkii 1099-kii salaxuddiin al-ayuubi ayaa taariikhdu markay ahayd 1087-dii miilaadiyadii dib ugu xoreeyey kiristaankii ku soo duulay mar kale ayay haddana qabsadeen quddus ciidamadii kiristaanka ee dagaalkii macadkabka waxay haysteen 11 sano waxayna dib looga xoreeyey sannadkii 1244-dii miilaadiyadii isla xilliyadaas waxaa soo weeraray oo qabsaday maangooliyiintii dunida weerarka ku soo qaaday 1244-dii miilaadiyadii waxaana xilligaasi ka xoreysay maangooliyiintii oo gacanta ku dhigay dowlad la oran jiray maamalik dowladdii cusmaaniyiinta ayaa waxay iyana la wareegtay sannadkii 1616-dii miilaadiyadii waxaana ka talinaysay ilaa iyo 1917-dii miilaadiyadii dagaalkii koowaad ee adduunka markaas uu ingiriisku qabsaday ingiriiska ayaa isaguna gacanta ku hayay 1917-dii miilaadiyadii ilaa 1948-dii miilaadiyadii waxaanu ingiriisku yuhuudda u ballanqaaday sannadkii 1917-dii miilaadiyadii inuu dal uga dhigayo Falastiin waxay yuhuuddu qabsadeen quddus qaybteeda galbeed sannadkii 1948-dii miilaadiyadii waxayna qaybta bari oo ku yaallo masjidka al-aqsa oo urdun ka talinaysa qabsadeen 1967-dii miilaadiyadii ilaa iyo maantana way haystaan hase yeeshee sannadkii 1967-dii ayaa golaha ammaanka soo saaray go'aan uu ku diidayo qabsashada yuhuudda ee quddusta bari
iyadoo dunida looga yaqaano dhul la haysto. 1994 ayaa golaha wakiilada ee Mareykanka ee Yuhuud Radwin ku leedahay soo saaray go'aan ah in Quds oo dhan loo aqoonsado caasimadda Israa'iil, sidoo kalena safaaradda Mareykankana loo raro. Ilaa xilligaas madaxweynayaasha Mareykanku way ka warwareegan jireen. Trump ayaa doorashada ku galay inuu safaaradda Mareykanka u rarayo Quds, waana uu hirgeliyey. waa tahay daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkii Quds aan ku soo qaadanaya taariikhdii koobneed intaas ayaan ku soo koobayaa. barnaamijka waxaa soo daariyay qalinkana u qaatay Asad Cadaani Ibraahim, anigoo wari idhowsana waa idiin soo jeedinayay dhammaan asxaabta. intaan waqti kale kulmi doono, fadlan haddii aad magu cusub tahay subscribe leh, lana sii wadaag taariikhda saaxiibadaada. wabillaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.